فقصص القصص لعلهم يتفكرون. حلي آد أفق أو أندوين واحد ريتت كواس أو أها ضدكي أوه الرييي إي الله عاصية إي سنم عبدة ها طبعا وحنو تشيدا قومكي نبي نوح طوان قرني كدب أوفس الشدي نبي آدم وحاد الشي نبي نوح عليه السلام مجد عسونا ونوح بين الله ميك وحانو كمذي هاي رسوش الله يقانو أولو العاسمي قوم كان إلهي عاسي إي سنم يدع عبدي وحاو الله أصدري نبي نوح وايو الله قومنا مع عذابه إلا ما يو أصدرايو نبي أما الرسول أشيغا وحان أي كسعدان يوحان أي سمينيان إن أويهي مركاسي بادي يوحق درقه أو آن لوغة بهنين سمينيان هادوا داودي محادكو أكتهي شيكدي يأرميهي دحمري نبي نوح عليه السلام يقوم كيسي حد قدبي هادوا داودي سيدي أينو أغنهي شيطانكا أو مركزة شعل هدي مدى لبعطة إيو بني آدم كوينو الليه وينا إي أبوريو كتشيستو أيا وحاو وقرحي قومكا دديو واه رجيري أو أها دديو فيعان هيا شي ويغا ماان كودو وقرحي إنا كسما يستان أما با يوفيعنا لهيد دديو واغي هردنتي إفيعنا إنا كسما يستان سنميو دبيتنا أي هل كاردغان أو يعابدان با oo ay sidii Allah loo bari jiray iyo xaq kasto oo Allah lahaa iyaga ay u soo wareejiyaanaysiyaan waa uu yimid nabiga Ilaahay ee Nuux waxa aanu u sheegay waxan ay wadaan amaba ay caabudayaan ee asnaamta ah ee qoryaha iyo dhagxaanta la sameeyay taagan ah ee aan iyaga dhibaateynayn waxna u tarahayn waxna markaas u soo kordhinayn ay ku anducunayaan ay leeyihiin aabayaashayagii hore ayaa caabudi jiray ayaa waxa uu nabiga Ilaahay u sheegay in ay been tahay aanay caabudi jirin aabayaashoodii hore bal ay ahaayeen dadkii hore ee ay markaas ka soo tafiirmeen ka soo jeedeen dad toosan oo garanaya xaqqa uu Ilaahay ku leeyahay hayeeshe shaydaanku uu u qurxiyay waxana ay caabudayaan ee asnaamta hayeeshe qoomkani waa ay diideen waanay ka jeesadeen waanay ka dhaga adkeedeen markaas weerahi iyo markaasi oraahiyihii nabiga Ilaahay ee Nuux nabi Nuux waa uu waaniyay qoomkiisi hoos kore iyo cod sare iyo cod hooseba waa uu ugu sheegay waxa aanu ku yirid qoomkaygiiyow caabuda Ilaahay waxa aad helaysaan haddaad Allah caabudaan dembi dhaaf sidoo kale waxaad helaysaan in Allah uu idin dheereeyo ajashiina macnaha umrigiina uu idii siyaadiyo ood waqti fara badan oo kale sii noolaataan waxa aanu u sheegay sidoo kale haddii ay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan in uu Allah xagga kore uga keenayo roob sidoo oo kalena uu soo saarayo khudrawaat iyo nabaataat wiilkiigiiyow miyaa maqashay Nuux waxaan u sheegayo maya aapo maan maqal wiilkiigiiyow ha dhegaysanin oo ha qaadanin waxaanu sheegayo waayo waa nin waalan waxa aanu ku anducunayaa inuu Allah soo diray beentaasi uu sheegayayay wiilkiigiiyow iska ilaali waayo waa nin waalan haye aapo waa nin waalan Nuux waanan iska ilaalinaynaa taas waxay ahayd sheekooyinkii dhexmaray nin iyo cunugiisi ama ilmihiisi isaga oo ku barbaarinaya naxiibka iyo cuqdada ay u hayaan nabi Nuux sidoo kalena u sheegaya inuu yahay nabi Nuux nin waalan oo aan hagaagsanayn sida laajigeenna aanay waxba ka qaadan oo aanay dhegaysan boqol sanna maaha saddex boqol sannana maaha shan boqol sannana maaha siddeed boqol sannana maaha ee in ka badan ayaa uu nabigii Ilaahay ee Nuux qoomkiisa u samraayay uuna dhibirsanaa markastana uu waani jiray bal inay inuu Allah ku soo noqdaan si ay uga badbaadaan cadaabka Ilaahay hayeeshee qoomkiisii way madax adkaadeen waanay diideen waanadiisii ahayd inay Allihii abuurtay
dib ugu soo noqdaan oo u toobad keenaan. Haddana muuqusan nabiga Ilaahay ee Nuux waa uu waanin jiray isaga oo markasta ku oran jiray, qoomkaygiiyow Ilaahay ka baqa, waad helaysaan wax kasta oo fiican oo aad doonaysaan, waa haddiise aad Ilaahay ka baqdaan oo aad caabudaan ood Ilaahay u toobad keentaan. Waxa aanu ku oran jiray markasta, qoomkaygiiyow maxaan idin uga baqahaynin Allaah, Allaha kownka leh maxaan idin uga baqahaynin. Nebigii Ilaahay laba maaha, saddexna maaha, boqol jeerna maaha intii uu ku soo celcelin jiray ee uu waanin jiray qoomkiisa, una sheegi jiray waxa ka dambeeya iyo waxa ay tahay inay u diyaar garoobaan. Ha yeeshee qoomkani way madax adkaadeen, waanay madax adkaadeen, waanay ka jeesteen oo diideen waanadiisii iyo yeedhmadiisii ku wajahneyd xaggaa iyo u soo noqoshada Rabbigood. Hadda nebigii Ilaahay ee Nuux waxa uu gacmaha hoos dhigtay Allaah isaga oo ka baryaaya una sheegaya wixii dhex maray isagii qoomkiisa, isaga oo ku leh Allahaygiiyow, waan u yeedhay una yeedhay qoomkayga habeen iyo maalin, hoos iyo korba waan ugu dhawaaqay welibana anigoo ku leh Ilaahay caabuda oo Ilaahay u soo noqda Rabbigaygiiyow. Hadda waxaad moodaa inaan anigu guuldaraystaye, ii heeli oo Allahaygiiyow ii gargaar. Nebigii Ilaahay ee Nuux sidoo kale waa u habaaray dadkan xunxun ee Allah ka jeestay ee caabuday asnaamta, Rabbigii xaqa ku lahaana garan waayey isagoo ku leh Allahaygiiyow, qof kaafira oo kaa kaaloobay adiga ha kaga tegin dhulkan guudkiisa. Nebigii Ilaahay ee Nuux, Allah ayaa amray in uu beero geedo, dabeeto geedaha jirridahooga waaweyn, marka ay waaweynaadaan in uu ka sameeyo dooni, dabeetana uu qaado intii dadka rumaysay isaga iyo weliba xayawaanada kale, in uu doonida fuushiyo maadaama Allah u doonay inuu dadkan baabiyo uu dhalkana la simo. Waayo Allah waxa uu Qur'aankiisa ku sheegay mar kasta in ay dhulka dhexli doonaan dadkiisa fiican ee isaga amarkiisa qaata. Ha yeeshee Alle waxa uu Qur'aanka ku sheegay in dadka isaga ka jeesta in yar uun uu necmaynaayo dabeetana uu qaban doono oo uu halaagi doono oo ciqaab adag marsiin doono aakhiro iyo adduunba. Tii baana dhacday maanta oo waxa uu Alle doonay inuu qoomu Nuux dhulka la simo uu baabiiyana. Dhererkii doonida waxaa laga dhigay 300 oo diraac, halka balaceedina laga dhigay 100 diraac. Saddex dabaqna waa loo sameeyey. Dabaqa hoose wuxuushta iyo xayawaanada ayaa loogu talagalay in lagu guro, halka dabaqa labaadna dadka iyo bini'aadamka loogu talagalay inay galaan, halka dabaqa ugu sarreysana loogu talagalay shimbiraha iyo waxyaabaha duula. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Hadda waxaa soo degay ciqaabkii Ilaahay. Ilaah waxa uu doonay Allah in uu halaago qowm Nuux, waayo way xadgudbeen, Allahna way diideen. Allah Qur'aankiisa waxa uu ku yidhi inna badsha rabbika la shadiid, qabashada Rabbigaa way daran tahay. Oo maanta waxaa la hayaa nebi Nuux qoomkiisii bani aadamku sidiisaba kaftanka iyo odhaahyada xaraabaysiga ku salaysan inta hore waa u yaqaanaa, laakiin marka ay hawshii ka adkaato waa u isbeddelaa oo ohin ayuu macinsadaa. Hadda maxaa dhacay?
أخ داوده وحر دعي الله حق السر وحاو ككين بيو دولخنا وحاو ككين بيو إساقو أمري عركو إنو بيها وهيردنو سودايو دولخنا سيداسي اللامد أه قوم كي نبي نوحنا وي ودماتي أو قيلا إيو أو هين إيو وحا كسوه دي برور ديق أيا كسوه دي تاسي وحا يهيد شاكدي قوم كي نبي نوح كواس أو كدماتي ملحن أو آد إيا آد murugadeeda u leh allah bay diideen sanan bay caabudeen waxay raaceen wax aan ahayn wixii allah u jideeyay sida laajigood waxay abaalmarintoodii noqotay in la halaago biyo na lagu qarqiyo laguna halaago haye hadaba ma ogtahay daawade wixii ku dhacay nuux iyo intii raaday allah waa uu badbaadiyay iyaga sababtoo ah waxay adeeceen iyagu الله أوامرتي سيبي أضيعين واني الروميين كاماني من نقون كوي قرقومي سببتون وحا ايتهاي عدكستا أو الله مركاسي عبدا سيفي عن وعبدا أوامرتي سنقادتا الله ما ضيعو أجريكودا وايو الله قران كوحاو كويريد إلا هاي ضدك سمفلاياشا أه ما ضيعو منا إلوو منا لوميو وحيابيه أي سميين أي لو أبالمرين لها تاسي وحيهيت كما دنبايستي يرداماتكي قسدي نبي نوح وحانن انتكاقتغيا سيداسيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فضلاً داود وحايق عصيا إناد كانال كينال سبسكرايب سارتو انتا وحانكوسي داري لها إناد شير كريسو موقال كان سبوتون وحاي تهي قصوين كن نبي يدا يقومون كودي ولبسيدي وكالهو الرييين وحاينون نقود دونان تحان